Sidax ruux ayaa ku geeriyootay laba kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray qarax ka dhacay madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim. Taliska booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen askari dil bareer ah u geystay 70 sano jir Kabarle ku ahaa Xamar Jajab. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixisay wixii ka soo baxay shirkii Jabuuti uga socday Soomaalida Waqooyi iyo Koonfureed. Geele iyo Khayre waa madaxweynaha Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka wada hadlay arrimo muhiim ah labada dal iyo wasaaradda qorsheynta Soomaaliya oo maanta u dabaaldegtay maalinta tirkoobka Soomaaliya. Waxaan ahay Cabdixakiin Xalane, halkan waa CSTV ku soo dhawaada qodobadii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay ilaa saddex ruux ayaa ku geeriyootay laba kalena waa ay ku dhaawacmeen ka gadaal qarax barqadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa inoo waramaya Shuuka Xirsi. Inta la xaqiijiyay laba ruux oo saarnaay mooto iyo ruux kale ayuu salfaday qarax ka dhacay agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim ee degmada Hodan abaarakooyo 11kii barqanimo oo la 10 daqiiqo ee maanta. Dadka geeriyooday waxaa ka mid ahaa wadihii bajaajtan iyo nuuna yar oo dhabta lagu hayay, waxaana hooyada dhashay cunugani soo gaaray dhaawac halis ah. Waa mid ka mid ah goob joogayaashii goobta uu qaraxa ka dhacay, waxa uuna ka waramayaa wixii ay indhihiisu qabteen. Kulley aan meeshaan ku jiray qarax aad buu u xoogganaa. Ilaahay waxaan anaga nagu mayeyni, waa naga sii jeeday oo dhinaca isbitaalka ku sii jeeday qaraxa. Markii saa uu qaraxa u dhacay banaanka u soo baxay, waxaan arkay wiil bajaajla ah oo madax ka go'ay oo meesha yaalla, gabar la sii wado iyo yar kaloo dhaawaca oo jaacadda irideeda soo galay, kadibna bajaaj raacay oo hore loo sii qaaday. Shan saac iyo 7 daqiiqo meelahaas ay ahayd. Qarax aad buu u xoognaa, laakiin waxa waaye saameyntiisa anaga Ilaahay dhinacu naga mariyey. Kulley saacad meesha kaga jeedaanba waxa waaye firirkiisa. Dhimashadaani waxaa indhihii ku arkay hal wiil oo bajaajla ah oo madax ka go'ay iyo canug yar, gabar yar, gabar oo waxa waaye oo gabar meel dhexaad ahna waa la sii waday oo horada shacabkaa sii qaaday. Tirada guud waxa waaye dhimashada laba qof aanay arkay, tirada guud dhimashada iyo yar kaloo dhaawaca, intaasaan arkay, saddexdaas qof. Marka canug yar marag aniga. Goob joogayaal ayaa u sheegay CSTV in qaraxa uu ahaa nooc miino dhulka lagu aaso, waxaana dhawaaqiisa laga maqlay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Shuuka Xirsi, Raadiyo iyo TV-ga City, magaalada Muqdisho. Dhalinyaro cariisan banaanbaxna ka dhigay taalada daljirka Daasoon waxa ay sheegeen in la musuqmaasuqay liiska dhalinyaro loo qaadan lahaa hay-adda nabadsugidda, sida uu warkan ku eegayo wariyaheena Cabdiraxmaan Xudiifa. Waxaan u banaanbaxoonaa meeshaan aan imaanay. Waa qaar ka mid ah dhalinyaro iska diiwaangeliyay taliska nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, sida ay sheegeen, kuwaasi oo doonayay inay qayb ka noqdaan dufcadda cusub oo ciidanka nabadsugidda tababar loogu kaxeynayo dalka Eritrea oo dhaca geeska Afrika. Maalinkii labaad ayay dhalinyaradan ku banaanbaxayaan halkan oo ah daljirka Daasoon si cabashadoodu ay u gaarto madaxda sarsare. Maanta halkan waxaa la iskugu imaaday banaanbax aad u weyn oo maalintaasna dhacay. Dhibaatadana waxaa keenay dhalinyarada la balanshay ee ballanka loogu baxay, maadaama ee ballanka loogu baxay banaanbaxdana waxaa soo abaabulay niyadooda uqdada ay ku jirto. Marka waxaa ka codsanaynaa dowladda in ay qabiil iska dhaafto, in ay xaaday iska dhaafto xaaday ragga la fatuulayo, inay iska dhaafto laaluushka. Saddex bilood ka horeana la qoray dadkii oona qoray oo nabadoonada iyo waxyaabahaas noo dirsaday, ilaa iyo hadda wax ay noo qabteen abay raad ma jirto. Dowladda garabeeshin iyo qabiil aa ku arkoonaa daa dhalinyaro nahay oo Soomaali nahay. Waxaa maanta meesha ugu maanay waxay tahay inaa xooggeen iyo nafteena dalkeena uurno. Waxaa u jeednana maanta male meeshaan musuqmaasuq iyo waxyaabo kaleeta aa ugu jeednaa dadaa meeshaan qabiil lagu qaadinoya, dadna waxaa loogu tagooya. Maanta wax ma haysatid iyo waxaa tahay qolada oo dadka hoose liita iyo marka dhalinyaradana maanta meeshaas waxa keenay dhibaatadaas oo maanta intaas ay u marayaan waxay tahay
إنه معناه ما تضلك أي كجرتو وحلان شغلان أي كجرتو شغول باو باتي جريبيشن تاي وحول باو ماشان ما تكسعايا دا دلهين إنه نكون سعنينين عباشادة لنيردان بران بحايا أي إيمانيسا حلي دوان تاليس كان بصو جدا وصوبا ديجا سلاكيل عصب أو خيب كانو قنايا إذن كان بصو جدا يسرطون كقارنكا مانا جرتو عيد كاترسان تاليس كان بصو جدا وجواب وافي أهكا بحيسي عباشادة لنيردان عبد الرحمن حذيفة راديه تلفزيون كاسيتي مقالة مقدشة دولة الصومالية أي فافاهين ديريها كبيحي سي وده هذا لدى الصومالية ده كونفورتا إي وقويقا وقصو عدي جبوتي مالميه لسو دافي سودو وقو ورمايو محمد بيري وسير كاريمها قدها فدرال كتب جزيدة حكومة الصومالية عبدي محمد صبري أي وحو فافاهين كبيحي وده هذا لدي مالميه ودن بيدل كجبوتي كود أحمري دولة فدرال كصومالية يا سوماليلان وسيل سبريا يا وحا وشغيل مهيما عشر كاسي وحان كب لوني إنا ندقي السنو وحيابة تبشوينا ووفدي سوماري لان أي سو قدبيين وحسين آيي كالما دا عالميقا ووضن كالاسيو يو أرمى كروبادا أرن كان مامول كهوذا سوماليا قضب السداسه أي tabanaayeen in horana looga hadlay wax qabad koodina ama wax ka dhimanyeen ama uu wada dhimanyahay arimahaas oo isla meel dignay si fiican isla meel dignay laakiin arrinka masiiriga runtahay wuxuu ahaa in Soomaaliya 1960kii markii la sameeyay qaybti Soomaaliyeed oo Ingiriiska xurriyadda ka qaadatay iyo qaybti koonfureed oo Talyaaniga xurriyadda ka qaadatay ay wax isku darsadeen 30 sano la wada joogay taariikh ahaan hadda marka arrimahan Soomaaliya iyo Soomaaliland laga hadlaayo waxa la soo qaadaa tabashooyin muddo dheer ah oo mararka qaar kood siyaasiinta qaar kood ba ay gaarsiyaan waqtiga xurriyadda ama waqtiga dhow arrimaha صدّن كان سنة أو دم بتاعنا أو جوني سطّاج سومالي لان إيو دولة فدرال ك سوماليا إيو دولة دي كوريو أما دولة رسميةها أما كمل جارها أو دنينا أي إن لقلا حضلو بل وحي تبشوينا إن لأركو وحي هرن واقف ماذا إن لأركو دت كاني كلام مرمي عن شو سو الله بنو يدو مبدؤ يهي inaan wada joogno oo aan hagaajino waxyaabaha ay tabanayaan ayagu isku soo noqodkaasi uu noo yeelo awood dadnimo iyo mid dhaqaale labadaba intaas anagoo danaynayna waxaan ka hadalnay in arrimahan iyaga ah oo laga hadlay ama tabashooyinka ha ahaadaan ama hore in loo socdo ha ahaadaan in loo sameeyo gudiyo saddex gudi oo gudi walba uu la xaalayo mowduuc gaar ah gudi walbaana wuxuu isugu jiraa xubno ka socda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka socda Soomaaliland gudiyadaas farsamo waxay isu imaanayaan bisha aan dhaho laba usbuuc gudahood gudiga korka ogaanaya oo howlahooda hagaaya oo ah gudi heer wasiir ah iyaguna 45 cisho kadib ayay la soo hawlgeli doonaan markay muddo shaqeeyaan waxa soo dhannina waxay ka dhici doonaan Djibouti sida hadaba shirku uga dhacay waxaan rajaynaynaa hadii Alle yiraahdo in Ilaahay umada Soomaaliyeed isu carfiyo waxaan rabaa inaan aad iyo aad hoosta uga calaameeyo maalmihii u dambeeyay waxa dalka Djibouti ka socday wada hadal u dhaxeeyay dawladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland kaasoo laga soo saaray heshiis isafkarada محمد عبد البريه CSTV مقدشو بوليسكا سوماليا ايا غعانتا كوسو ديغاي اسكاري ديلي اوداي 70 سنه جير او غنعسي يار كو هيستاي دغمدا حمر ججب سيده او كو ورمايو منير موسى برجيتي تلسكا بوليسكا سومالياد ايا واربعين كسو ساراي دل دوان اسكاري كاترسن عيدنكا دولدا او اوو غيستاي قف شعبه اسغوسكا حمر ججب اي مغالدا مقدشو كا غدال ماركي اي كومورمن 2000 او شيلين سومالي اه afayeenka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali oo warbaahinta isugu yeeray ayaana ka waramaya 16kii bishii Juun 2020
أي أسكري كتر سنة عيد مدى غلب كسيدة الجمهورية الفدرالية الصومالية سوى حوشنماء وأرحان دراء وحقود لي أبا صوماليات وكوكونا عسنة يي إزقوي سكا عالقابتا أسكري قاس سكف قيم كيشرفت آدمها أيو أباها سود لي وحاكا هول قلي صليقة بلويس كدق مدى حمر ججب واحي هيدا قهير يهرسير قعانتا أيا لغودي قي isoo qorsheeynaya inuu fakado oo falkaasna la baxsado fulilahi alhamdu askariga gacanta lagu haya ee kiiskiisana baaris ku socota waxaan rabaa in aan idin cadeeyo in taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed uu siyaasad ahaan mowqifkiisu cad yahay sida loo wajahayo qof kasta ama askari ahaado ama uu ahaanin ee dib u geysta muwaadin Soomaaliyeed ama qof ku nool geyiga Soomaaliya qof kasta oo isku daya inuu dhibaateeyo qof ku nool geyiga Soomaaliya sharaftiisa cirdigiisa iyo maalkiisa ciidanka booliska Soomaaliya dhinac ay uga soo jeesan doonaan maxkamadda awooda u leh ayaana la horgeyn doonaa dhinac kale afayeenka waxa uu ka waramay howlgalada ciidanka booliska ay ka sameeyeen qaybo kamid ah gobolka Banaadir 15 June 2020 abaar 11 barqanimo ayaa degmada Dharkeenley soona tabakaayo madow waxaa gacanta lagu soo dhigay dhagar qabe ka tirsanaa kooxda al shabaab oo ka howlgali jiray amniyad ahaan dhagar qabahaas gacanta lagu soo dhigay hore wuxuu uga tirsanaan jiray jabhadaadka ka howlgala gobolka Hiiraan kaas oo lagu magacaabo Xasan Cabdullaahi Salaad magaciisa afgarashadana oo ahaa Buqaari sidaas la eg soddonkii bishii May ayaa shabakado ka tirsan qolyaha nabadiidka ayaa shabaab ayaa hoggaanka baarista dambiyada ee CID-du waxay ku burburiyeen X-Control Afgooye iyo degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Waxaa intaa dheer 11-kii ee bishan May ayaa qorya burcad ah ayay waxay ka kireysteen wiil dhalinyaro ah mooto bajaaj waxay geeyeen degmada Dharkeenley oo meel aan saa uga fogeyn shawriyaasha dabakaay madow oo lagu magacaabo shawriyaasha meelaha saa uga fogeyn dabakaay madow oo lagu magacaabo shawriyaasha ayay geeyeen wiilka yaraa waa dileen mootadii ay soo kaxaysteen iyada oo lagu raad joogo ayaa lagu qabtay degmada Xamar Jajab labadaas burcada ah oo hubaysan oo gacan ku dhigliyaasha ah iyagana gacanta ayaa lagu hayaa muddooyinkan dambe ciidanka booliska waxa ay magaalada Muqdisho ka wadeen howlgalo lagu xaqiijinayo ammaanka Muqdisho waxaana saldhigyada Muqdisho ku xiran eedeysanayaal ay howlgalo ku soo qabteen inkasta oo qaybtood aan weli la horgeyn maxkamad Munir Muuse Bujeeti Munir Kaskey raadiyaha iyo telefishinka City magaalada Muqdisho wasaaradda maaraynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay sameeyso xarunta dadka u sheegta musiibooyinka soo wajahan si ay dadka ula sii socdaan qataraha ka dhalan kara abaaraha, dabeelaha, roobka, daadadka wata iyo waxa la midka ah sida uu sharxayo agaasimaha guud ee wasaaradda maaraynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya. Xaruntan waxaa la yiraahdaa magaceeda xarunta qaran bixinta digniinaha hore ee halis wadareedka. Xaruntani waxay qayb ka tahay halbeegyada wasaaradda waajibka looga dhigay 4 sano ee xukuumaddan federaalka Soomaaliyeed ee hadda jirto oo ra'iisul wasaare ka yahay mudane Xasan Cali Khayre halbeegkii labaad oo waajibka nagu ahaa inaan fulino ayay ka mid tahay. Xaruntan waxaan u diyaarinay khubaro iyo shaqaale ka shaqeeya waxay soo jiitamaysay laga soo bilaabo 2019 ilaa maantadan aan taaganahay. Maalinba stage aan soo mareynay maantan stage waxaan maraynaa aan ku kalsoonaanay inaan soo saari karno warbixinta la xiriirta howlqabadka xaruntan oo ah inay bixiso saadaal ku aadan ama fatahaada abaaraha maxaa la jiray dabeelaha ayaxa haduu jiri karo cudurrada maxaa la dhahay ka dhalan kara intaas ka dhalan kara iyo wax allaale wixii cudur ah oo loo yaqaano halis ku noqon kara
المجتمع الصومالي. وما صدق إن حق إن الصومالي أذكر هري وملحين دلالة شيء وزارته بحسين معناها نحرم طامق الله سبحانه. وصح دولة الصومالية أذكر هري وملها دولة أهم الكليات لكن أذكر ولا قبتها ومركز تحقتها سواء لهلا وأنا لهلي جري ولين هذا وح كعنتك هاي هي هذا انترشنا له وحرصنا إن أمة الصومالية أيوة مرسينا يا مركز هاد بقى حكومة ده مركز جرت عدة أمة ليسا مسؤولية داس قصيصة إن اللي هو داعان إيو هي هذا حكى انترشنا كإن اللي هو داعان مركا أنا جو حنا روح الساري كوزارة دهان إن ديارنا شقاله دولة الصومالية وشقينا أي أما هنقدو شقالة هيدا أما هنقدو إكسبرتي أو لو ريجي كلا شقده أي قبناين هي هذا هسي إنترنشنال كأه أو إنه قبناين ساداشة عملة درك الصومالية وعنا من سنة هاي إن الستيج كيدي كوات كسو جدبني وأن مرينا هاد الستيج كلا بعد أو آه إن البرودكشن ما أنت محل ذا عن صوص عاري كرنا كده بنو حرجيني إن شاء الله البرودكشن كاس engagement tiga hay adiga shaqay jiray inaan ku xujino iyo negotiation key isti inaan ku xujino kadib sida uu wada hadli lahayn anaga iyo hay'adaha gacanta ku haya in loona gaari laha ugu dambeyntii inay ku soo wareegto hoggaan xogtaas maamulideeda dawladda federaalka Soomaaliyeed haddii ma xaq isbedelay hore dawladda Soomaaliga gacanta ugu maheyn dawladda hadda waxay soo jaaraysa in la wareegto hadii la wareegto maxaa iska bedelayo musiibooyinka iyo hazardka dadis waxa iska bedeli doona in dawladda Soomaaliya xogti horo dhacana gacanteeda ku haysato jawaab celin u diyaar garoob qorshan ay la iman karto intaysan wax dhicin markay wax dhacaan ay sameyn karto jawaab celin halkii markii hore maxaa dhici doona laga sugi lahaa gacan kale kadibna sidee loo qorsheeynaa iyo sidee looga jawaabaa laga sugi jiray gacan kale jawaab celintiina gacan kale laga yaabo sometimes in laga sugo waxa la yaabaa ka shaqeynto waxa dhalan doonto in system iyo isla hadla ee dawladda dhexdeeda ka dhex sameysmaan systemyadaasni waxay faa'iide doonta inay yareeyso khatarta gaari karta mujtamaac Soomaaliyeed ee kala kulmi karaan dhibaatooyinkan la saadaaliyo hadii jeer ama ku soo noqdo dalka Soomaaliyeed sanad kasta ku soo laabto ayaa dhici karta ayaa dhalanayso waxaana yaraanayo insha Allah sida rajaynayno dhibta ka dhasha qataraha soo noqnoqda ee dalka Soomaaliyeed ka dhaca si gaar ah waa maantahay maanta ayaan munaasabadan aan ama media waanay ama idinkula hadlayna waxay qayb ka ahay imaasho ay noo imaanayaan gudiga qabanqaabada lixdan guurada ee xurriyadda Soomaaliyeed ee xurnimada Soomaaliyeed oo qiimeynayeen wasaaraduhu waxa ay qabteen wasaarad kasta maxay qabatay waxa ay qabatay miyihiin wax ay madaxda ugu sareysa dalka Soomaaliyeed ee xarig ka jari karaan ma samaa waxaan filanaynaa insha Allah qiimeynta ay naga qaadeen inaan ku guuleysano inaan ka mid noqono wax qabadyada ama halbeegyada oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed oo xarig ka jari doono ayaa arintan ayaa imaaneysa xilli saddexdi sano ee ugu dambeeyay wabiyada Shabeelle iyo Jubba ay fatahaado culus ka geysteen qayb ka mid ah dhulka ay maraan kuwaas oo barakiciyay dad dhulkana la simay boqolaal kun oo hektar oo beero ah Cabdiraxmaan Muqtar Cabdiraxmaan raadiyo iyo telefishinka CS magaalada Muqdisho mudan waxaan halka ku soo dhigay waxa CSTV waxaan ay aragtay halane waxa ay dhigay tagaa sidaas iyo amaana